ويهي وعنا ونكسن ملكستو اتشوكتان هالكا نغالا سعطان وصومالي امريكان تي في هدبا مانتا وحا مرتين نوغو عبدالرشيد ديرية فارح وقتاقن حلكا مدحوينها خاتمو هدبا خاتمو يدو اي سوچرته ان اوغن هاي مي سوچرته الى ايو 2012 كي الى مانتا اي سوچرته وبحن ودين دو نبل وحا مانتا oo Abdirashid isuu soo taagay imuu xilka uu istaago khatmo Abdirashid horta markii uu ku soo dhawaa Somali American TV Yasin Ducaale aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo Cali Xaraale iyo shaqaalaha Somali American TV waan ku faraxsanahay inaan maanta horti inay maado oo aan mowqifkayga rasmiga ah aan ka jeediyo ummada Soomaaliyeed iyo ummada reer SSC ama reer Soor Sanaag iyo Cayn iyo dhamaan ummada degta gobolada waqooyi inta doonaysa midnimada ummada Soomaaliyeed way Abdirashid aad iyo aad ayaad u mahadsantahay sida aan isku ogsoonahay maanta halkan waxaad u timi in aad shaacisid ama aad u sheegtid dadweynaha adduunka dacaladiisa jooga imaad tahay musharax madaxweyne ee khatmo khatmo si aan ogsoonahay waxa jirta maanta ay sanadkii aasaasantay waxa weeye waa 2012 waa fogtay ma dhowa in maxaa xilliga kan aad u soo istaagtay oo kuu kalifay ma tiraahdid waxaan u sharnaxay madaxweynaha khatmo walaal Yasin Ducaale aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaan isku dayo horta shaacintaydu maanta ma ahe waa muddo dheer joog bisha koodeedii maantana waxaan isiri bal nimankii Yasin Ducaale iyo Cali Xaraale xafiiskooda mar labaad iyo mar saddexaad soo booqo oo iyaga ugu afdheer wariyaashan mathalan North America Soomaaliya aad looga dhageystay bal kulay xitaa kaftanka siyaasadana ka dhigaana waxaan isiri maanta arintaas ayaan idin kala maarmi waayay haddii aan u soo noqdo jawaabta arintaan maanta doonaya inaan idin dareensiiyo waxay tahay maamulka khatmo waad ogtahay oo muddo 12 sano ayuu dhisan yahay madaxweyne ayuu lahaa golaha wasiirada ayuu lahaa golaha baarlamaan ayuu lahaa waad ogtahay shacabigaas ku dhaqan gobolada SSC muddada ay doonayeen in maamulkoodu uu hirgalo wali sidii bay ugu taagan yihiin dhibaato kasto jirtaba waxaan walaal ku leeyahay Yasin Ducaalow dhibaatada meesha taagan waxay tahay waxaad ogtahay laba maamul oo gaamiray oo Puntland iyo Soomaaliland inay dhinacyada ka xigaan isla markaana hor taagan yihiin inuu maamulka khatmo iyo maakhir iyo inta nabadda jecel ee ku dhaqan gobolada waqooyiga inuu maamulka dhex sameysmo taasoo uu ogolaanayo xeerka baarlamaanku laba gol iyo wax ka badan laba gobol iyo waxba ka badan waa inahay waxaas aan ku xusuusinayaa in madaxweynayaashii soo maray waddanka ilaa Sheekh Shariif marka laga soo bilaabo ilaa Xasan Sheekh ilaa Farmaajo ilaa Xasan Sheekh hadda ku noqday ay ka baqayaan hadii goor haddaad istiraahdaan maamul halkaa ka sameeya in ay iyagu ciriiri gelayaan marka waxaan u cadeynaynaa inaanu qaadno oo aanu ogolaanno ay ogolaadaan in shacabka Soomaaliyeed midnimadoona inay oo halkaa degan inay u taagan yihiin midnimada wadanka Soomaaliyeed isla markaana ay ka dhigeen gobollo la isku haysto marka Yasin waxa walaal ku leeyahay xaaladdu inta hore waa ka soo gudubtay waxaan doonayaa inaan waayeen waan fahmay in Abdirashid Usaadka dhawaashay musharax waxa weeyaan ilaa iyo 12 sano hadda waa soo jirtay khatmo sidaa sheegaysina waxaad leedahay dhinacan Puntland iyo dhinacan Soomaaliland iyo hadii federaalka la yiraahdaba way ka socon laadahay khatmo dadka ugu horeeya ugu soo jeeda oo raba imaanay soconna waa gobolada dhinacyada ka xiga adigo og weli imay gobolladii jiraan cadaadinayay adigo og imay dowladda federaalka ahaa ay weli diidan tahay maxay tahay sababta aad isugu soo sharaxday oo tiri khatmo haddana aasaasaya dib u samaynaya Yasin Ducaalow waxaan kuu sheegayaa horta anigu haddii aan arintaa ku guuleysto ama inta aan ololahan ku jiro waxaan hortaada maanta ka cadeynayaa in labada maamul Soomaaliland iyo Puntland ayan isinnayn oo Puntland iyadu
قبل لذا صالي السناجي عين واحد بعطواي هذا كويس ما شرتوا حاجة دجانك أي حاجة أركتيدا بقى لكن سوى حد دون إسا إن أي سيدا هوستس وهايس وهايسته وهالمركب بطلان أنا كعد سنة هنا شعبي بطلان أما شعبي بطلان سووا صهري إن نقول تاجران موقف كي يجينا نقولي شو تجنو ما ملوس وكر لا يا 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 الله وحي اللي ماينه مركب بطلان وادوكتها هو أنا خصوصية جبهتي وده كتير جري إثيوبيا هي مراحل العاد جل لكن أنا ما أنت دجالك مشينه وحن الدنيا حقة يجا سيدا هو أنا أحسن إن أنا أسمع أسود ويا عبد الرشيد أن سيدا أكسون تايو حلا ده بطلان حقنا نجحتها السومال لأن حقنا نجحتها سان أكسون هاي مقالة دي لاس عنودها والهجتها وعجتها تد كسو جدا بيش أد شيء جدا أما مملكة أد شيء جدا خاتم الله يراد يقول مركا سومالي لان تاجرسن دد كلا أيه ترى بيش أد كسو جدا أو تاجرسن إن بدلان وأمي سنة إني ما دارتو إن دد كسي إن أد لفت جا مركا مشرع نمن قطيت لو قدرتو سيد عقبدي ولي وتاجيني سيد لقب حكرا يا بدمالنس يا سيد ما عنقول شيء يا هرت عضاين ورنت كهلا إنه مدة سومالي إنه وحاي أكسون تاي ما مر قبل هذا الصومالية مر كحتى كا الصومال على قدره وعشان يلحم ذي هاي قرن ماي كسب بلاو شو بلان ما قال ما حد واب عليه قعدتكم هايسو كسمايو يدوب لي مير عن هاي أو هاي هاي سام ما مر كشو بلان مجرد كسب قات كافر قلبه حاسم الدهد وحوي براوي وحين وش قاين يسمع قلاد اللي يلعب بيدا كسر قاد هرش بهلا سيد الدستور كوه قرن حاسم الدهد وحوي بولا بردي كم وش قاين يسمع بولا بردي وحين وش قاين يسمع قلاد الشوهر ماش اللي يلعب هذا كونفور ماش اللي يلعب قلمي وحين أقنا هاي إن دوردي فرماش ويحس على خيره من الحين عبد الله فرماش يحس على خيره أي صدق ما لذو كل قوانين حبيني حب يا لسنا والجماعة يقال يقال مدو قال كأي كونفرت هذا يدو أنت أسأل جرتو يا الله قنص ذي ما مر قبلات وده قال يدو تلقو بحية حق بطلان ودكتور قبل هذا سوري السنة جي عين وكم قيه كعنتود مركان محاك يعني إلا يبغى عاصمة دولة كايستا سومالي أيضا يا مانتر رير كستا أو مامل كستا قديسي ويهي هذا هاي السنة ويهي يعني مشرح عبد الرشيد هديبة لو دورتو دورو داد حقي كسي شغاني ساعة دي عطري تدكا سولونا سوى قدو لقول هذا سوى قادة اللي ترين ميلاك لكو شغاني هذي دورو دادو هديبة لو دورتو حقي كو شغاني تونتا وحان قوي دي مامل كستو مالان وحوكي شوكا مغادة اللي رهدو لاس عانو مالا فنان تلاميكا gobolada waxaan ku yiri gobolada kale ee maamulada kale ee Soomaaliya maamul kaliya oo gobolkiisa gacanta ku wada haya ma jirto waana ku khasbanahay marka inaan gobolkayaga ku shirno doorashada ku qabsano meel kamid ah hadii inoo suurtagal weydana waa badan yahay ee gobolada SSC meel kasta ay joogan waayahay in dad badan baa kula tartamay oo musharaxnimadooda soo gudbistay oo yiri waxaan u nahay musharax u taagan in khaatmo adiguna mid kamid ah tahay musharaxiinta isasoota soo abaabulay doorashadiinu ma mid shacab in soo dooranaya ma mid xilibaano ahaad inta xilibaano sameeyaan idin soo dooranaya ma dalka lagu qabanaya mise gudaha dadku wax weydiinayaan khaatmo xagee qabkee ay doorashadaas u dhaxaysa horta doorashadaas waqtigeed hala gaaro laakiin waxaan ku sheegayaa doorashada hadii la ka dhigo inay dhacayso shacabiga reer khaatmana ay ku jiri karin dibka maanta ay ku hayaan maanta walaal waxaan ku sheegayaa yaasiino caasimad horan kuu sheegay maamul gobolada badan caasimada ku shaqeynayaan ba jira waxaan ku shaqeynaynaa gudaha wadanka waxaan ku shaqeynaynaa waxaan raadsanaynaa in allaale inta doonaysa degmada umada Soomaaliya oo aad ka mid tihiin maafir iyo waayahay ma aan seenu ogsoonahay khatmo ma aha mid hadda dhalatay waa mid soo jirtay waa mar waxay haysatay dhaqaale haysatay taageeray haysatay intuba wuu socon weyday oo caqabado adag baa ka hor yimi say rabta waxaa noqotee maanta idinkoo dhaqaale haysan taageeradu yar tahay ciidan idan meel ku ogeyn
sidee kuwii hore oo dhaqaalaha haystay oo ciidanka haystay ay u socon weyday sidee ku socon kartaa marka haday aadba musharax ama madaxweyne lagu doorto waxay naagu socon kartaa horta marka hore kalsooni baan isku qabnaa shacabigaaga inaannu u jeexno wax qarida dariiq wax la yiraahdo aanu u jeexno marka dhaqaalahana waxaan doonaynaa waxaad ogtahay maamulada Soomaaliya ku jira gaar ahaan Puntland iyo Somaliland dhaqaalaha ay ku fangareeyaan ama ciidamada ha ahaatee ama amniga ha ahaatee waxay ka keenaan beesha caalamka waxaanu doonaynaa intan beesha caalamka la isla gaarin oo aydan welide laydima aqoonsanba ma sii wadi kartaan waxaynu ku jeebkiina ku sii wadi kartaa waxaan kuu sheegaya waa sii wadi karnaa niyadayaduna ma dhiman waanu noolnahay waxaan kuu caddaynayaa haddii alla ka dhigo shir ay Soomaali qabsato iyadoo ay dowladna taageerayn oo xisbina taageerayn oo beesha caalamkayna taageerayn shir la qabsato waqtigeesasi magaalada Faleex sidaynu ogsoonnahay waaga 12 sano aynu weli ka waramaynaaye ee khaatimo soo jirtay aan ahayn khaatimo hadda aynu dadka tusayna khaatimadii hore iyo khaatimada hadda khaatimadii hore aqoonyahankii reerka culimada diinkii aqoonyahankii Cabdirashiidow iyo dadkii shacabka ahaa markaa uu niyasimnaa aan kugu soo celiyay intuba ay taageerayeen ilaa hadda lama hayo waxay qabteen iyo waxay sameeyeen iyo meeshay joogaan maanta oo ay ogtahay xaaladda khaatimo meesha ay marayso iyo say dadku uga niyad jabeen khaatimo iyo dadku say ugu kala biireen dowlad goboleeyaal ma umalaynaysaan dadkani maad niyadeedu soo celin kartaanoo dhaqaalahoodii soo celin kartaanoo isu keeni kartaan macaysimadoodii iyo aqoonyahankoodii wixii oo dhan idinkoo maanta aynu ognahay meesha ay joogto yaasiin ducaale waxaan ku leeyahay horta wax kasta oo loo dhaqaaqo oo laga dhabeeyo oo aan laga daalin waa soconayana ugu dambeynta maxaad ka sheegaysaa waad ogtahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo 20 sanadood ka badan daafi weeyey magaalada Afgooye Balcad oo dhaqaalihii adduunku ku baxay oo loo hanweynaa marka maxaad ka doonaysaa oo aad ka sheegaysaa maamulka khaatimo ummadii Soomaaliyeed maanta kala daadsan annaguna waa ka sii daranahay waxaan doonaynaa oo naga go'an inaanu marna aanan taageerin kala go'a waayahay Cabdirashiid sidii aanu ogsoonahay musharixiin badan baa jira aduuna ka mid baa tahay musharixiinta jira oo soo sharxay Cabdirashiid muxuu kaga duwan yahay walaalow waxaan kuu sheegay Yaasiin oo horta musharixiinta ay soo sharxay ama kuwa soo xidhoona waxaan u dirayaa ama siyaasiyiinta baaqan maanta halka ugu dirayaa waxay tahay siyaasiyiinta ku jira maamulada Soomaaliland iyo Puntland ee isu sharaxaya ama xisbiyo samaysanaya war annaka idin baahan war dadkiina ayaa idin baahan war waxaa idin baahan ummadiinii aad ka dhalatay iyo degmooyinkiinii maanta waad ogeyd Ataash ninka la yiraahdo Ataash ka soo jeeda gobolladan Hargeysa waxa laga sameynaya uu Faisal Cabraab ku lahaa ku noqo magaaladaadii ahayd ku noqon magaalada Laascaanood gobolka ay keen ninka la yiraahdo Salmaan Ankoor oo aad muddo inuu musaarac ciyaarayo wadagood wuxuu isna meesha ka lahaa marka waxaan idiin sheegayaa war haddaad tihiin nimankan Hargeysa jooga kuwa Puntland jooga iyagu waaba laga nabadgelayaa inaad noo timaadaan oo na hoggaamisaan oo doorasho aad ku qabtaan haddaad doontaan meesha aad maanta xisbiyada Soomaaliland ka sheegaysaan waayahay Cabdirashiid waxaan ogsoonahay ma sharaxdeen oo dad badan sharaxeen idinkoo aan oran war sameeya iyo qaada lama sharaxiin baabatiin waa soo dhamaysateen oo reer waa sharaxdeen maxaad ku talagashay markaa idin waxaan ku talagalay inaan musharaxiinta aanu nahay dar iyo dibadba gudihii aan ku noqono shacabigeyga aanu dardar gelinno maysan ahayn intaydan isu sharaxin imaad shacabkii iyo wixii uu soo hagaajisaan oo idinkoo markaas is-ogol markaa sharaxaadii dadkii sharaxayay oo madaxweyne noqonaya istiga intaad sharaxaada horeysiinaysaan aad leedahay waa sharaxayna Yaasiin waxaan ku weydiiyey gobolka Minnesota aan deganahay gaar ahaan magaalada Minneapolis imisa musharax oo xildhibaan isu sharaxaya ama madaxweyne isu sharaxaya yaa fikirkooda intay ka iibiyeen ummadda kabacdina gudihii la tegey
كاسو يان مانتو حنكو عدينية ولا ليال إن انتو خاتمين النوش هاي دورش هاي قريسو داد كيدي اي ادو القادم واين لك مانتو قدها كتيرا مركا الله يا مرها إن مانتو كل واقع إن اهل مشرح عبد الرشيد مركا كل واقع ديو بدنو رير خاتما اياد كو دقيسين دونا اما هاتبا كو دقيسين هيا مركا كو دقيستان waxay sooranayaan khaatumo 22 sano soo jirtay dhibaato ay kaas soo qabsatay inta hawada waa ka maqnayd maanta Cabdi Rashiid muxuu noo wadaa cusub u leeyahay tii hore ayay kaga duwan tahay ama rajadaas aanu leenahay ama hadaan musharxiin nahay wax kaga duwanahay musharxiinta kale waxa aan qabanaya maxaa dadka reer khaatumo sheegisaad waxaan sheegayaa sidii dadka laga reebo inay xeer khaatumo og yihiin inay dowlad lahaayeen og yihiin dowladoodu inay ka burtay og yihiin inay caad u leeyihiin oo dhiciyad ka cibto inta marka laga yimaado maxaad kale u sheegisaa yaasiina waxaan u sheegayaa horta meel musharax ka jiro ama dadku tartamayaan iyo meel aamusan ay doorasho ka jirin waa kala qiimo badanta waxaan maanta aan ku tusayaa in musharaxa aan ahay oo aan doonayo rag badan iyo gabdho badan ay u halqal taagayaan qof allaale qofkii soo baxa ama banaanka soo dhiga oo u taagan inuu maanta ummadii soo gaamiyo aanu diyaar u nahay walaal waxaan ku sheegayaa saadi qabsan garaad aan ku xusuusiyo waa siyaasi waa ama ismada ama siyaasiyiinta Puntland jooga sarmaayo weli ma tegin sarmaayo ma tegin waxaan ogol nahay haduu yahay Saadiq Cabsi Garaad haduu yahay Axmed Garaash haduu yahay Salmaan Cali Koore haduu yahay ninka la yiraahdo Cabdi Rashiid haduu yahay xaglatoos iyo war xisbiyada iyo ururada aad ka furanaysaan meelaha kale aan la idinka baahnayn annaka idin baahnay kaalay aan hoggaamiye markaad iyagu seen ogsoonay wax ka tirsan yihiin maamulo waxaana aaminsan yihiin imaanay soconayaan wax la yiraahdo khaatumo qaarna waxay aaminsan yihiin wax la yiraahdo Soomaaliland qaarna waxay ogsoon yihiin imaanay dowladda federaalka iyo Puntland ay ka tirsan yihiin khaatumana aanay aaminsanayn marka siyaasiyiintii oo caynkaas aad ogtahay hadda u yeerisid baa ku dareysid iyo waliba isimadii oo waliba qaarna xaggan jiraan qaarna xagga jiraan qaarna wali khaatumo ay dadkii sugayaan waxa soo dhaansay soo faahfaahinaysa waxa weeye waa su'aal muhiim ah walaalow arinta aad sheegaysaa dibka Soomaaliya dhan buu haystaa Soomaalina aanu ka mid baawna isimada iyadana waxaan u soo jeedinayaa inay nagu hoggaamiyaan rabitaanka shacbigooda isimadu waa isimada iyadii 12 sano iyo ka badan bay ka maqnaayeen magaalooyinkoodii dhibaato jirta awgeed waxaanu dareenay in kacadoon shacab iyadoo aan doonayn dhiig ummad Soomaaliyeed in la daadiyo haddana goboladiinima ku xareystaan goboladiin waa ku xareystaan waa yahay marka madaxweyne isoo soo sharaxayo dukule baarlamaan baa dhisan baarlamaan meeni dhisan yahay idin dooranaysa xildhibaan waxa weeye baarlamaan iyo golo wasiir waa noo dhisan yahay marka kuwaasi waqtigoodiina waa dhammaaday wadadkooda madaxweynihii maamulka khaatimo allah ilaahay ha u naxariistee amiin saddex sano ku dhawaad baa damootan yahay saddex sano ayaa haystay meesha saddexdaa sano shacbigii la joogay gobolada SSC ama gobolada reer khaatimo yaa joogay maantana waxaan doonaynaa haddii la ka dhigo reer khaatimo dhan baa meesha haystay oo shaqsi iyo xildhibaan gooniye iyo madaxweyne gooniye marka ma joogno haddaad kala wareegaysaan xilka maya xilka waxaan jecelnahay sidii hore u dhacday in la isugu yimaado maadaama dowladdii hore ay dhacday in maanta xildhibaanadii hore ama wasiiradii hore ama shacbigii hore inay maanta isugu yimaadaan si degdeg ah loona daayeen lahaa maamul waayahay xaggee markaa ku nidaamsan madalka gudihiisa madadka dabadiisa xaggee dadka markaa u sheegisan waxaad de soo samaysan oo isku soo dubirdeen miya mise waa caadda in ku eeyd aad rabtaa dadka imaad waxaan ku sheegayaa sanadkii ugu dambeysay aaban sii hormasade sanadkii ugu dambeysay shirar dalka iyo dibadda ba ayaa noo socday hadaan nahaysimo sanadkii ugu dambeysay hadda sanadkii ugu dambeysay hadda haye shirar gudaha iyo dibadda ba ayaa noo socday haye oo ay ku jiraan isimadu oo ay ku jiraan siyaasi aqoonyahaniintu oo ay ku jiraan haweenku ay ku jiraan dhalinyaradu waxaana naga go'an intuusan sanadkan dhamaan
in aanu maamulkayagii boorka ka jafno isla markaana dowladda federaalka ah aanu tusno. Cabdirashiid, ma hawl yar arrintani xildhibaanaha hadda samaynaysaan dowladda aad dhisaysaan soomaalidu had iyo jeer waxay tiraahdaa marka ay maamul dhisayso maamulka wax shisheeyaa ma riixaya aad garanaysid oo dee ama Itoobiya ha noqoto ama Kiiniya ha noqoto ama meel kale haba ha noqotee wax shisheeyaa ma ku jiraa nimanka la yidhaahdo khaatumo dhisada dhisayso dowladda hadda la dhiso. Shisheeyaha aad sheegaysa anoo maanta haysta ummad Soomaaliyeed iyo shacabigii ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya marka ma ogolid wax la yidhaahdo dhinacyada dariska dadka dowladda dariska anigu wax dowladda dariska ah haddii ay tiraahdo way khatmo si uu noolaan hadaad diideen Puntland hadaad diideen Soomaaliland hadaad diideen dowladdii dariska ahaa haddii aad federaalka ka cabanaysaan qaabkee markaa khatmo markaa ayaa xiriir la yeelanaysa Yaasin ma waxaad raalli ka tahay inaan maanta laascanood oo ah magaalo madaxda iyo caasimadda gobolka Soo inaan maanta dibad mar ka ahaado taa dib dambe u yeeli maayo haddii waxaan maanta kuu sheegayaa maanta laascanood ilaa 100 qof ka badan baa lagu dilay cid dishi aan la garanay maanta laascanood iyo waddanka Jabuuti aan walaalahanahay waxaan isku aamini karayaa magaalada la yiraahdo Jabuuti yaan isku aamini karayaa oo saan doono ugu noolaan karaya laakiin dib dambe u eegan maayo isin iyo siyaasi iyo dhaqan ka maqan gobolkiisii oo dambiyad ka noqda wayan kula kaftamay in Cumar Galla soo yeegtay masaasaad rabtaa inaad hadba saaxiibadiina siyaasi ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Galla waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buur yahay isagana okay waa yahay gabagabadii dadka Soomaaliyeed iyo reer khaatumoba maxaad faraysaa adigoo ah musharaxa reer khaatumo Cabdirashiid Diiriye Farax oo taagan halkan maxaad dadka u sheegaysaa aad ku soo gabagabaysaa ummadda Soomaaliyeed ummadda reer khaatumo ummadda reer Maakhir ummadda ku dhaqan Sooriis ee meesha la yiraahdo gobolka Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya inta nabadda jecel inta wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel waxaan u soo jeedinayaa in la isugu yimaado shir degdeg ah in la iska ilaawo waxyaalihii hore u dhacay inaan maanta loo malayn inaan maanta wax ku doonayo arintan waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda waddanka idinka dowlad u ah idinka iyo ummadda Soomaaliyeed ee madaxdeedii ah waxaan idinka codsanayaa oo weliba shacabiga gobolka Banaadir ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dowladda caasimadda ummadda Soomaaliyeed hadday nabadgelyo noqoto ummadda Soomaaliyeed inteeda kala dhan waa nabadgelyo way aad iyo aad u mahadsantahay musharax Cabdirashiid Diiriye Farax oo aan wareysanayna kana wareysanaynay arrimaha khaatumo iyo musharaxnimadiisa anigoo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sida ayuu nabadgelyo.